dakhliga ballaarinta caasimada ay soo ku baxay ummadda madowda oo tirada guud ee ay tahay lacag ka badan. Magacaaga ii sheeg saxafi. Waxaad ka socotaa ii sheeg. Badacas. Waa saxab. Maxamed ayo. Maxamed Yuusuf. Magacaaga saxmad ugu sheeg Macali Xaashim mise Yuusuf? Maxamed Cali Xaashim. Maxamed Yuusuf ma? Waa saxab ay. Maxamed oo mahadsan tahay mashaariicda biyuhu. Waxna dawladda Soomaaliland baa maalgelisaa. Waxna saaxiibada Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarinta ayaa maalgeliya. ma ahna wax mashaariicdaasi waa mashaariic waaweyn oo barkood hore u soo socdeen iyo mashaariic muddooyinkii dambe bilaabatay. Mashaariicda muddooyinkii dambe bilaabantay waxaa ka mid ah mashaariicda lagu qodayo ceelasha Geedeeble, ceelasha laga qodayo deegaanka loo yaqaano Shaqale Laasdhuura, mashruuca Sharmalka oo isagu dhismihiisa ay ku baxayso ilaa 17 milyan oo euro, mashruuca runtii baaxadiisu aad u weyna ah. Marka mashaariicdaas way kala duwan yihiin, laakiin lacagta ku dhammaaday dakhliga lacageeda ku baxay. marka mashruuc gooni miyaad u baahantay? Dhammaantii aad la wareegtay iyo intii ku baxday intii aad joogtay total cayiman oo ummadda loo sheegi kara ma haysa. Mashaariicdaasi weriye saxafi way kala duwan yihiin, waana fara badan yihiin, qaybo kala duwan bay yihiin. Wax maaha la odhan karo mashaariicda waxaasaa ku baxay lacag iyagoo badoogooduna qaar baan weli bixin oo committee run ah oo shaqadoodii la qaban. Lacag iska baxdaana ma jirto ilaa shaqadeedii la qabto.